war ka soo baxay maamulka gobolka banaadir ayaa lagu beeniyey warar lagu faafiyey baraha bulshada maalmihii lasoo dhaafay oo ku aadanaah in markaasi duqa magaalada muqdisho ahna guddoomiyaha gobolka banaadir cumar maxamuud maxamed uu markaasi ka hadlay arrimo quseeya shirarkii jaraa'id ee madaxweynayaashii hore ee soomaaliya ay ku qabteen magaalada muqdisho isniintii lasoo dhaafay iyo arrimaha ka taagan magaalada kismaayo ee gobolka jubbada hoose. Warka ka soo baxay maamulka gobolka banaadir ayaa lagu sheegay inaysan jirin wax faallo ah oo arrinkaas ku aadan oo uu guddoomiyaha gobolka banaadir ahna duqa magaalada muqdisho cumar maxamuud maxamed filish uu markaasi ku soo bandhigay baraha bulshada iyo saxaafadda intaba. Warka been abuurka ah ee saacadihii u dambeeyey lagu sheegay in guddoomiyaha gobolka banaadir uu dhaliilay xisbiga himilo qaran islamarkaana uu baaq u diray madaxweynayaashii hore ee dalka soo maray sida madaxweyne Shariif Sheekh Axmed iyo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waa kuwo muujinaya in tiro yar ay ku howlan yihiin kala dilka iyo kala fogeynta mas-uuliyiinta dalka, taas oo looga gol leeyahay dano shaqsiyadeed iyo caqabadeynta horumarka, ayaa lagu yiri warka ka soo baxay maamulka gobolka banaadir ee arrintan looga hadlay. Sidoo kale maamulka gobolka banaadir ayaa digniin adag u diray cid kasta oo been abuur ka samaysay maamulka gobolka iyo howlaha gobolka, iyadoona sharciga iyo xeerarka dalku uu ciqaab adag ka jidayey cid kasta oo falalkaas lagu helo, ayaa lagu soo gebagabeeyey warka ka soo baxay maamulka gobolka banaadir ee lagu beeniyey in guddoomiyaha gobolku uu ka hadlay shirarkii jaraa'id ee madaxweynayaashii Soomaaliya ee Xasan Sheekh Maxamuud iyo Shariif Sheekh Axmed iyo xaaladda ka taagan magaalada Kismaayo. Maxamed Cabdixasan, Iidla Dalsan TV, Muqdisho.